agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa sheegay in saraakiisha hay'adda FAO ay wada yeesheen shir ku saabsan dardargelinta wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac waxaana uu tilmaamay in hay'adda FAO ay uga mahad celinayaan sida ay ula shaqaysay wasaaradda beeraha Soomaaliland mashaariicaha beeraha tababarka qolyaha ka shaqeeya mashaariicaha sida irrigationka iyo arrimaha loo sameeyo socda iyo hawlihii kale wasaaradda la qabanayay la dagaalanka ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tagay Itoobiya iyo Kenya guud ahaan taas ay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo FAO si arrimaha loo dardargelinayo halkii wax marayaan sida wax socdaan si fiican baan ahayd runtii hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso mar walba iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland Maxamed Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay FAO ahaan in shirkan la iskugu mahad celinayo ee ku saabsan horumarinta dhinaca beeraha waxaana uu sheegay in hal baabuur ah oo pick-up ah ay ku wareejinayaan wasaaradda beeraha Soomaaliland si hawlahooda ay ugu qabsadaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka nahay wasaaradda barnaamijka horumarinta ee wasaaradda dhinac walba ha noqoto badbaadada dhirta wax soo saarka kor loo qaado tababarada la siinayo waxaan ka wadnaa mashaariic badan ee ka wadnaa gobolada markii koowaadna maaha imika ee barnaamijkan oo kale isugu nimaadno laakiin halkan hawlaha badan ee la qabanayo waxa kamid ah hal baabuur maanta la wareejin doono hadii la hayraa oo suban ugu tala galnay dadaalka fara badan ee dhinaca kalena madaxa xafiiska beeraha ee hay'adda FAO ayaa ka waramay wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo hay'adda FAO u dhaxaysa iyo faa'iidada ay u leedahay beeralayda. This is probably it's not a big occasion, but it's a moment to reiterate the importance of the collaboration that there is between the Ministry of Agriculture and FAO. wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Maxamed Awdaahir oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo madaxa xafiiska beeraha ee FAO waxaana uu sheegay in ay ka gudoomayaan hal gaari oo hay'adda USAID Mareykanku ay wasaaradda beeraha Soomaaliland ugu deeqday waxaana uu ku dheeraday mashaariicda hay'adda FAO ay ka caawiso wasaaradda beeraha Soomaaliland kuwaasi oo qaarkood ay dhameystiran yihiin sida uu sheegay waxa kamid ah mashaariicda ay nagala shaqeeyaan mashruuca la yiraahdo Somaseed oo midhaha ku saabsan sidii midho wanaagsan oo tayo leh dalka loogu heli lahaa marka intaan carabka ku dhuftay iyo ina badan oo kale oo misalan kamid yihiin in halkan oo ka socdo wasaaradda gudaheega dhismo loogu tala galay shaybaad kaasoo lagu eegi doono ciidda iyo biyaha iyo dulanka beeraha lagaga shaqayn doono mashaariicdooda aad bay fara badan tahay waa hay'adaha nala shaqeeya kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay FAO aad iyo aad waan ugu mahad celinaynaa